maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer indha-indheyn ah waxa ay ku tageen warshad keentay qalabka dhismaha gaar ahaan kuwa lagu dhiso wadooyinka burbursan ee aan helin dib u dayactir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in warshadani muhiimad gaar ay u leedahay maamulka gobolka ayna ka qayb qaadanayso horumarka iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa intaasi raaciyey in xilligan wixii ka dambeeya magaalada caasimada ee Muqdisho aan laga helin wada burbursan, kana qayb qaadanayaan wax walba oo horumar u keenaya maamulka gobolka Banaadir, ayuu yiri gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Maantay waa maalin farxadeed, alxamdulilaah. Waxaan xariga ka jirnay warshad weyn oo loogu talagalay inay dhisto wadooyinka gobolka Banaadir guud ahaan. Warshaddan waa warshad dhammaystiran, loogu talagalay dhismaha wadooyinka laamiga ah, maadaama waddankeennu uu yahay waddan ka soo kabanaya burbur. Xilligan waa xilligii ugu habboonaa oo warshaddan aan heli lahayn. Waxaa sidoo kale nasiib wanaag ah dad professionals ah, khibrad gaara leh, Soomaali ah, aad u yaqaana hawshan ku soo shaqayn jirayna, inay maantay u taagan yihiin halkan dhinacyadeenna inay shaqadaas ay qabtaan. Marka waa horumar. Waxaan rajaynaynaa marka warshadan aan maanta xarig jirnay ay dhaqan gasho inaan laga helin gobolka Banaadir iyo Muqdishoba meel burbursan oo dhammaantood ay ku filnaan doonaan kambaniga dhis iyo tiimkan khubarada ah oo shaqadan u tababaran. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.